magacaygu waa maxamed nuur cali waxaan ahaa shaqaalaha hay-ad zamzam madaxa xafiiska agoonta gaar ahaan saaki waxaan u soconaa haddii la aadmo inaan idin barno mid ka mid ah agoonta soomaaliyeed oo lagu magacaabo masriya xasan maxamed oo degan degmada yaqshiid ee gobolka banaadir hay-adda zamzam iyo europe aid foundation waa laba hay-adood oo iska kaashto taakulaynta agoonta soomaaliyeed magaceygu waa firdowse cumar axmed waxaan jiraa 22 sano waxaan ahay hooyada masriyo aabaheed wuxuu u dhintay xanuun sanadkii hore 2018 wax caruuraana ma haysto oo masriyo ahayn waxaan ku noolnahay degmada yaqshiid wax iskuulaana ma baran fursad darro awgeed waana ku mahadsantihiin sidaad noo kafaala qaadeen fursad nolosheena waxay badanay bedeli doontaa waana mahadsantihiin Produce Umar Ahmed aad ayay u mahadsantahay oo ah hooyada dhashay Masriya Xasan Maxamed oo ah agoon Soomaaliyeed waxaan rajayn doonaa hadii la raal ka noqdo gabadhaan agoonta hadii la kafaala qaado in nolosheeda wax badan ay iska bedeli doonto in ay awood u yeelan doonto hadii ay xanuunsato inay isbitaal aado kafaaladan waxay sabab u noqon doontaa hadii la raal ka noqdo in gabadhaan yarista agoonta mustaqbalkeeda ay wax badan ay ka bedesho waxaan rajaynaynaa oo Europe Aid Foundation aan ka rajaynaynaa in cunugtan yar ee agoonta ah kafaaladaas loo sii joogteeyo oo ay noqoto mid wax badan nolosheeda kusoo kordhiso aad iyo aad ayaana yacni idinkaaga mahadcelinaynaa kafaalada aad siiseen gabadhaan yaristee agoonta waana mahadsantihiin